هيدا قنصي ديوان جلينتا قرن كنيرة وكاشان إسا هيدا براك عياشة إيا قحوتي قرنكا أيا مانتا سوى ذا جراح أقبتاي برامش وعي جلينكو سابسان أقنصي ديوان جلينتا قرنكا كاسو أيكا سوقيب جلين هجانكا براك عياشة قبل كبنادر برامش كان أيا لغو سوى بندقي سيدا دادكا دالكا قده سكو براك عي أهيلي كران أذيك بحين تكاركا أقنصي قرن يدو هيدا النيرة أي قرشيسين براك عياشة سلعق لعان هايقو سميسو diiwaangelinta dadweynaha maareeyaha hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka mudane Cabdiweli Timcade ayaa sheegay in lagu talagalay aqoonsiga qaranka in la gaarsiiyo dadweynaha iyo dalka oo dhan isla markaana ay muhiim u tahay in la wacyi geliyo bulshada Soomaaliyeed hay'adda qaxuntiga iyo barakacayaasha iyo dhamaan shaqaalaha hay'adda aan idin mahadceliyo idinka maamulayaasha xarumaha dadku soo barakacay runtii maanta farxad bay noo tahay inaan halkan ku kulansanahay aan ka wada hadlayno wax inagoo dhan maslaxad ino ah sida guddoomiyuhu sheegtay duruufta ay ku jirtaan dawladdu waa inay ka warqabtaa madaxweynaha nagu hoggaaminaya ra-iisul wasaaraha nagu hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha nagu hoggaaminaya oo duruuf laga xun yahay dawladduna ay u taagan tahay wax kastoo lala qaban karo in la qabto waxaana ugu horeysa marka laga soo tago waxyaalihii horta bal in idinka la idin aqoonsado yaa qof kasta inuu helo ID card si adeegyadii ugu access gareeyo in laga baxo muxuu yiri guddoomiyuhu wuxuu yiri maxaa lagu garanayaa balkeen horta wax lagu aqoonsado su'aal kastay ka taagan tahay haddaad rabtid inaad bangi furatid haddaad rabtid inaad xawaalad la macaamishid haddaad rabtid inaad simi kaar qaadatid haddaad rabtid inaad xafiis dowladda shaqo uga dooratid yaa shahaado arda jaamacadaha soomaali hidin arda secondaryada mar kasta waxaa hortaagan maxaa lagu aqoonsanayaa marka fursadan waa fursad aan rabno dowladdu ay garatay maadaama duruuftiina la ogyahay dhaqaale aydin haysan la yidhi ha loogu turo maaragtay dadka maaragtay nugul qof kasta wuxuu ku helayaa aqoonsigiisa si free ah laakiin fursadani muddo kooban bay furnaanaysaa waxaa la rabaa fursadda intay furan tahay in laga faa'iidaysto marwo safiya xasan maxamed guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa sheegtay in kaarka aqoonsigu uu suurtagelinayo barakacyaasha inay helaan xuquuqdooda iyadoo hoggaanka barakacyaasha kula dardaarantay inay fursadan uga faa'iideeyaan dadka kaamamka ku nool kuna wacyigeliyaan in lacag la'aan lagu adeegayo waxaan isku garab istaagnay inaan dadkayga wax u qabanno waxaan u taaganahay saan ballantayna kaga qaada maalinta xafiiskii maad inaan hal dowladda aan kugu keenay halkaaneeto ballanteena ma hayaa saas kalluunkii aan keenay shaqadii shaqaalahaan keenay saas oo shaqeynay guddi wada shaqeynaya ayaan nahay dadkayaga annaga u istaagan dowladda soomaali waxay ka go'an tahay dadkayaga inaan kala kala harin maxaa idinka marka maanta horyaal u tihiin idinka waxaa noo horyaal u tihiin inaad kaamamka aad ka imaateen aad dib ugu noqotiin aad dadka wargelisiin in lacag inaan laydinka rabinin ma fahan wakiilka mas-uulkan oo qaatay dowladda soomaali ee qaadatay annakana aan nahay codkii dowladdu u hadlaayay yuunis duraan warbaahinta qaranka muqdisho